سياسي عبد الله ده هو كمدة هجان كسر أي حسب جم عارض كي ودني وما أنت شر شرايط قب تجده مجال ده هرجيس يا حاسمة ده ذلك سومالان أيه وح وقولها وكل ده سومالان كويدي إنك جابيين دور كي كلها هاي النبضين تذلك دريا حكومة ده حلاي هاي إن حكومة دي هراء سياسة ده إن كسر دافني إن كسر جان هلك وح كمدة ها لبق قطب بقوم يمسنا مرك كواد waxa ay ku shaqeyn jirtay sabir iyo in aan iyadu weerar qaadin xukuumad walba tan ka horeysay marka labaad marka wax dhacaan waxa ay sameen jirtay dhinacyada faaalka sida lacagta miidiyaha waayelka salaadinta odayaasha wax garadka si siman ayaa loo hawlgelin jiray badma xukuumadan si yar oo fiican oo aan balaarnayn in arrimaha u galeeso taasina waxay keenaysaa in dibaatooyinka jira gudaha aadan ama dibadda aadan aan loo caal helin bay keenaysa marka waxaan leeyahay in sidaan si ka balaaran aynu u galo dibaatooyinka ugu dhac walaalayaal waxa kamid ah institution-ki ugu balaadhan qarankan ee salka ahaa ee uu ku fadhiyay ayaa meesha ka baxay waxa institution-kaas waxa weeye waa golaha guurtida meesha uu ka baxay waana golaha marka arintu kululaato oo halkan oo kale ay gaadho gudaha iyo dibadda wax weyn tar jiray weeye waxa dhacday in golaha guurtida arrimihiisii isbeddel ku yimaadeen oo iminka raggii hore u joogeyna meesha uu ka baxay waana golaha oo halkan oo kale ay gaadho gudaha iyo dibadda waxa dhacday in weyn tar jiray weeye waxa isbeddel ku yimaadeen oo in golaha guurtida arrimihiisii isoo joogeyna meesha uu ka baxay oo iminka raggii hore oo halkan oo kale ay gaadho waana golaha waxa dhacday in gudaha iyo dibadda waxa isbeddel ku yimaadeen oo weyn tar jiray weeye waxa joogeyna meesha uu ka baxay oo iminka raggii hore oo halkan oo kale ay gaadho waxa dhacday in isbeddel ku yimaadeen oo weyn tar jiray weeye waxa joogeyna meesha uu ka baxay gudaha iyo dibadda wax oo halkan oo kale ay gaadho oo iminka raggii hore isbeddel ku yimaadeen oo waxa dhacday in weyn tar jiray weeye waxa joogeyna meesha uu ka baxay gudaha iyo dibadda wax oo halkan oo kale ay gaadho oo iminka raggii hore waxa dhacday in isbeddel ku yimaadeen oo joogeyna meesha uu ka baxay weyn tar jiray weeye xariir maxamed koosar telefishinka star magaalada hargeysa